faahfaahindheera ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo bardhinimadii maanta ka dhacay agagaarka iskoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa wuxuu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo ku qarxay afhaafka hore ee Barkentroll oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin wadada aada dhanka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimantay qaraxaasi, halka ay dhaawacuna gaarayaan ku dhowaad 30 kale, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaasina ka qayb qaadanayay dhibaatada meeshaasi ka dhacday, sidii wax looga qaban lahaa ee dadka loogu gargaari lahaa. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa isugu jira askar iyo dad rayida oo ku sugnaa meesha uu qaraxaasi ka dhacay. Sidoo kale qaraxa ayaa burburiyey dhismayaal ganacsi oo ka agdhowaa halkaasi. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in baabuurka qarxay noociisu uu ahaa Toyota Noha. Qoraalkan oo lagu daabacay bogga Facebook-ga ee taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ay ku dhinteen dad isugu jira askar iyo shacab, inkasta oo aan warkan lagu shaacin tirada dadkaasi ku dhintay. Abaarihii 17:04 oo subaxnimo ayay ciidanka amniga ka hortageen baabuur noociisu yahay Toyota Noha oo doonayay in uu xoog ku maro checkpoint ku yaalla kilomitir 4 halkaas oo uu ku qarxay. Waxaa qaraxaasi ku dhintay askar iyo dad shacab ah, qaar kalena way ku dhaawacmeen ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedku kontaroolka ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Qaraxan oo ahaa mid aad u ballaaran oo gaadhiga aad loo soo buuxdhaafiyey ayaa wuxuu geystay dhibaato fara badan, iyada oo ay dad tiro badan ku dhinteen oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey 17 qof, halka dhaawacu uu 30 kor u dhaafayo, iyada oo laga yaabo in khasaaruhu intaasi uu ka sii badan yahay oo dowladdu aysan weli si rasmi uga hadlin khasaaruhu inta uu dhan yahay. Inkasta oo ay dowladdu sheegtay in goobtaas uu khasaare ka dhashay oo laguna dhintay laguna dhaawacmay, muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada iyo dilalka ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo dowladduna ay si weyn u adkaysay gaashaanka ay uga hortagayso dhibaatooyinka ay ururkaasi geysanayaan. Balse Al-Shabaab ayaa ku dadaalaya meel kasta oy noqotaba bal in qarax ay ka ridaan magaalada Muqdisho oo ay dad ku dhintaan. Si kasta oo noqotaba, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dadaal badan muujinaya kuwaasi oo intii lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho isbeddel weyn ka sameeyey, iyada oo aysan dhicin dhibaatooyinkii horey u dhici jiray oo kale. Inkasta oo qof asagu isqarxin haya aysan suurtagal ahayn in qarxiisa la badbaadin karo, balse haddana dadaal fara badan ayay samaynhayaan, ayuu yidhi taliyaha booliska oo isagu saxaafadda la hadlayay maalintii daraata ahayd. Xogo cusub ayaa ka soo baxaya sidii uu ku dhacay qaraxii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax ismidaamin ah oo maanta saacaddu markay ahayd 17:04 oo barqinimo ka dhacay Barkentroll oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin agagaarka iskoyska kilomitir 4, gaar ahaana wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ruuxa waday gaariga qarxay oo la sheegay in uu ahaa Toyota Noha ayaa ciidamada ammaanka ee ku sugnaa barta Kontarool waxa uu isku dayay in uu xoog ku dhaafo, balse ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay u diideen, waxayna dad goob joogayaal ah sheegayaan in ciidamadu ay ka shakiyeen inta uusan qarxin ruuxii waday gaarigani. Qaraxaas waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh, ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay, halka dhaawacuna uu intaasi ka sii badan yahay. Maamulka Isbitaal Madiina ayaa sheegay in la gaarsiiyey meydadka 17 qof iyo dhaawacyo intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa jira isbitaallo kale oo la gaarsiiyey dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay, waxaana weli la ogeyn tirada rasmiga ah ee ku dhimatay qaraxaasi iyo dhaawaca oo la filayo inuu asagu sii tiro badan yahay. Dabka dhashay qaraxaasi ayaa sidoo kale ka dhacay kaalin shidaal oo ku taalay afhaafka hore ee Hotel Afrika
waxaana u gurmaday gaadiidka dabdamiska waxaana lagu guuleystay daqiiqado kadib daminta dabka halkaasi ka kacay oo isaguna khasaare geystay. Dadka uu khasaaruhu ka soo gaadhay qaraxaas ee ka ag dhowaa goobta ayaa u badnaa dhallinyaro ku xamaalan jirtay mooto laba lugoodleyda Fencon oo dadka ku gan jiray garoonka diyaaradaha. Askartii celisay gaariga iyo dad doonayay in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde oo la sheegay in ay u badnaayeen xujay doonayay in ay soo gutaan acmaasha xajka. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama warbixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaas. Taliye ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya General Zakiya Xuseen ayaa barta ay ku leedahay baraha bulshada waxay ku tiri abaarihii 10:04 subaxnimo ayaa ciidanka amniga ka hortagayay baabuur noociisu u yahay Toyota Noha oo doonayay inuu xoog ku maro checkpoint yaalla kilometer 4 halkaas oo uu ku qarxay. Waxaa qaraxaasi ku dhintay askar iyo dad shacaba qaar kalena way ku dhaawacmeen. Allaha u naxariistee intii dhimatay, inta dhaawaca ahana Allaha u boogadhayo. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa la sheegaya in ay u badan yihiin dadkii xujayda ahaa, kuwaasi oo u socday in ay soo gutaan waajibaadka xajka isla markaasina ku sii socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si ay halkaas uga dhoofaan iyaga oo u socda xajka. Waxaa kale oo iyaguna goobta joogay dad dhallinyaro ah, kuwaasi oo moto bajaajyo watay. Halkaasi ayaa markii gaarigu uu soo galay ayay askartu waxay joojiyeen guud ahaanba gawaaridii iyo mootooyinkii halkaasi marahayay iyo weliba dadkii lugta ahaa iyaga oo ka shakiyay gaarigan isla markaasina doonayay inay xaqiijiyaan, balse iyaga oo hawshii ku guda jira ayuu qaraxii halkaasi ku dhacay waxaana ku dhintay dad tiradiisa lagu sheegay 20 inay kor u dhaafayso, iyada oo qaraxu intaasi uu kasii badan yahay. Dadka dhintay ayaa isugu jira askartii joogtay meeshan oo checkpoint ahayd iyo dad kale oo goobta ku sugnaa. Ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed iyo duqa magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda ayaan weli si toosa uga hadlin, inkasta oo ay jiraan qoraalo lasoo dhigay baraha bulshada. Waxayse u muuqataa in la xaqiijinayo sida uu wax u dhacay kadibna lala wadaagi doono saxaafadda, balse ehelada dadka ay dhaawaca iyo dhimashadu soo gaareen ayaa lagu arkayaa hospitaalada la geeyey meydadka iyo dhaawaca, iyada oo ilaa iyo hadda lagu sii gurahayo dad hor leh, kuwaasi oo dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday bartilmaameedkeeda qaraxii xooganaa ee maanta ka dhacay agagaarka Hotel Afrig oo ku yaalla wadada aada garoonka Muqdisho, meel u dhow kilometer 4. War ay baahiyeen warbaahinta ay kooxdaasi leedahay ayaa lagu sheegay in ujeedka qaraxa uu ahaa kontaroolka laga ilaaliyo gegida dayuuradaha ee Muqdisho, kaas oo ay maamulaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in xilliga uu qaraxu dhacay kontaroolka lagu hubinayay gawaari kuwa aan xabadu karin ah oo ay wateen mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare, isla markaana ay waxyeello xooggan soo gaartay qaar ka mid ah gawaaridaas iyo ciidamadii ilaalinayay. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashadaasi ay kooxdaasi sheegatay. Arrintaasi kontaroolka la beegsaday ayaa laga ilaaliyaa xarumaha hay-adaha shisheeye ee ku yaalla aagga garoonka, sida ay sheegtay kooxdaasi. Aan ku bilownay taliska ciidanka xooggan dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waday qaraxyo iyo miinooyin kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaanna ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidanka qaybta 43aad ee ciidanka xoogga ayaa sheegay in ay 3 ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qabteen howlgalladaasi oo laga fuliyey agagaarka degmada Jamaame ee gobolkaasi. Warka ka soo baxay taliskan ayaa lagu sheegay in raggaasi ay la socdeen gaari BL ah oo ay saarnaayeen dad shacaba. Taliska guutada 11aad ee qaybta 43aad ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Jamaame, waxayna ciidamadu gacanta ku soo dhigeen 3 ka mid ah Al-Shabaab oo gaadiidka shacabka saarnaa. Qaraxyo iyo miinooyin ay wadeen ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mashaaci saraakiisha militariga magacyada xubnahaasi, balse waxa ay soo bandhigeen sawirada iyo qaraxyo lagu soo qabtay.
howlgalka lagu soo qabtay raggan ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo ka dhanna al-shabaab oo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa midowga afrika ee AMISOM ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland. dhanka kale ciidamada kenya oo dilay kadibna gubay 8 qof oo soomaali ah xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo kenyan ah ay dileen dad shacaba oo gaari la socday kadibna ay gubeen tirada dadka ay ciidanka kenya ay tacadiga u geysteen waxa ay ahaayeen 8 ruux kuwaasi oo ku safriyey meel 10 kilomitir u jirta deegaanka raskamboni ee gobolka jubbada hoose. ciidamada oo socday waxaa ka hortegay gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka ah iyaga oo rasaas ku furay kadibna gubay dadkii markii ay dhinteen. xildhibaan jeso wuxuu sheegay in ciidanka kenya ay caadaysteen dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin ama ku safraan dhulka ay ciidamada kenya ka howlgalaan. waxa ay ahaayeen dad shacaba oo gaari saarnaa. ciidamada kenya waxa ay u dileen si arxan darro ah kadibna way gubeen, waana arrin bini aadminimada ka baxsan, ayuu yidhi xildhibaan jeesow. xildhibaanka ayaa soo jeediyey in ciidanka kenya laga saaro guud ahaanba dalka soomaaliya maadaama oo ay kordheen tacadiyada ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada jubbaland. golaha shacabka oo uu ka tirsan yahay ayuu sheegay in ay ka doodeen balse aan jirin wax isbedelay soo jeedintii xukuumadda ee ku aadaneyd in kenya lagala xisaabtamo shacabka ay waxyeeleeyaan. ciidamada kenya ayaa dhowr jeer burburiyey anteenooyin ay leedahay shirkadaha isgaarsiinta dalka, sidoo kale duqeyn ayay ka geysteen deegaano dhaca gobollada jubbooyinka iyo gedo, waxa ay ku waxyeeleeyeen dad shacaba iyo xoolo ay dhaqanayeen gobolladaasi. dhanka kale madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xalay kulan gaar ah xarunta madaxtooyada kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka koonfur afrika thabo mbeki oo hogaaminaya wafdi sare oo ka socda ururka midowga afrika. kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah al-shabaab, isdhexgalka dalalka afrika, iyo guud ahaanba amniga gobolka. madaxweyne farmaajo ayaa waftiga uga warbixiyey mira dhalka, dadaalada dib u heshiisiinta dalka, iyo caqabadaha haatan haysta soomaaliya. dagaalka aan kula jirno argagixisada ma ahan mid ku kooban soomaaliya, waa dagaal u yaala dhammaan dalalka gobolka. wax ka qabashada argagixisadu waxa ay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aan ka yeelano xaqiijinta amniga guud ee gobolka, ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. madaxweynaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa shaaciyey in dowladdiisu door muuqda ka qaadanayso arrimaha isdhexgalka dalalka geeska afrika. dhinaca kale, thabo mbeki madaxweynihii hore ee dalka koonfur afrika, haatanna ah madaxweynaha guddiga sare ee la talinta midowga afrika, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, wuxuuna ka sheegay meeqaamkii ay soomaaliya ku lahayd qaaradda afrika iyo caalamkaba. sharaf ayay ii tahay in aan muqdisho imaado 45 sano kadib, waxaan halkan joogay 1974 xilligaas oo soomaalidu wax ay ahaayeen dad midaysan iyo dal xoog leh, ayuu yidhi thabo mbeki. munaasabadan waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleed khadar, guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cabdiraxmaan cumar cismaan, injineer yariisow guddoomiyaha maxkamadda sare mudane baashe yuusuf axmed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka qaranka soomaaliyeed, iyo xubno kale oo ka socda saraakiisha sarsare ee ciidanka qalabka sida. dhanka kale, xoogag si aad u shaqaynaya ayaa ka bilowday magaalada muqdisho. magaalada muqdisho waxaa aad ugu sii xoogaysanaya urur dhallinyaro ah oo u magacaabay ra-iisul wasaaraha qaranka mudane xasan cali khayre bishii juun ee sanadkii 2018. dhallinyaradan oo loogu magacdaray xoogagga wadaniyiinta oo toos uga amar qaata madaxtooyada soomaaliya ayaa ka shaqeeyay degmo kasta oo ku taalla gobolka banaadir iyaga oo ka qabta xilal sare oo muhiima. xoogaga wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxa ay ku leeyihiin kaaliyayaal sarsare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka ugu qoran dhallinyaro la shaqeeya kaalimaha degmadaasi.
markii hore waxaa loo aasaasay in ay ka shaqeeyaan howlaha daraseynta, balse hadda waxay toos ula falgaleen wax kasta oo quseeya degmada. Qaarkood ayaa ku dhiiriday in ay awood u yeeshaan tala soo jeedinta xilka qaadista guddoomiye. Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmada ayaa saxaafadda u sheegay in dhibaato ay ku qabaan dhallinyaradan awoodda badan ee faraha badan, kuwaasi oo degmooyinka dhex mushaaxahaya iyaga oo si toos u shaqaynaya dadkana su'aalo weydiinaya, isla markaasina meel kasta iyo goob kasta ku sugan. Dhallinyaradan ayaa waxay sugahayaan amniga magaalada Muqdisho, waana dhallinyaro dhar cad ah, kuwaasi oo dadku aysan garanaynin oo ku sugan goobaha laga shaacabo, ganacsiyada iyo wadooyinka. Dhalinyaradan ayaa waxay wataan qalab ay isku difaaci karaan, isla markaasina waxay qabanayaan qofkii ay ka shakiyaan, iyaga oo xoga toosa kasoo gudbinaya gudaha magaalada una gudbinaya laamaha amniga. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay inay lagu nastay, isla markaasina ay qaadeen tallaabo in badan loo baahnaa, iyaga oo la shaqaynaya guud ahaanba laamaha amniga mid kasta degmada uu ku sugan yahay ka howlgasha.